burburka waxaa keena dhihi karaa aabaha iyo hooyada oo runta isu sheegin, laba run isu sheegin bayna u qarsanaa la yiri, ma jecli xaaskiiga in aan meel aniga aan ka soo muuqdo ama ragga dhexdooda ama nin kale uu arko, masayr iyo jecayl waxay iga tahay ilaa hadda ma aqaan. Haddii haddaan la soo fadhiisto igu aragtid Dr. Xabeeb ama Rusheyl hal igeeyo, waxba iga qaldan. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مدنياشي مروينك مرتي شرفك ماموسك بدن قف والبمقع منصبك حيسها كالكعلك انكو بيندها عشقك حبك جعيلك ايتئامها ايوليب التحقلنتو يقول داوانا ايانكو سلامي اوديار قروا برامشك حيسها بدنا ايه عويسك ادنا تشنال برامش كان او برامش انكولا كفتن اسلام ركان انكولا شاكيسنو لمانياشي سوماليه دي براه بلشدة عانك كأه dadka kali kaliyaasha iyaguna aan ka ah baraha bulshada ee si wanaagsan loo garanayo fanaaniinta iyo kuwa kalaba talaw dadku way isweydiinayaan adnay saxaaf hadii ay mar isa soo hor fariisteen yaa caawa ku madlasan afar dhaan noogu turhe masha Allah dadka isugu ma jiraane caawa waxaa noo balansa walaalkeena ugu khaliga ah maxamed buskut uga soo dhawow gacmo furan iyo niyadsan waa dhawahay saxaaf walaalkay iyo walaashay adna waa dhawahay aadi aadan u dhawah Masha Allah waqtiyadii hore TV-yada iyo mobile-lada ayaan iska fiirsan jirnay laakiin caawaan is horfadhina waan aad ayaan u qiimeynaynaa in aad naga aqbashay codsigeena ee ahaa in waqtigaaga qayb ka mid ah aad nala wadaagto su'aalo xiiso badan ayaa halkan yaala maadaama aad tahay ragga Soomaaliyeed kuwa ugu cadcadna su'aalaha ay dadku ka wada dharagsan yihiin waan ka gudbaynaa su'aalaha ugu xiisaha badan ayaan galaynaa kuwa nolosha ay taabanayaan kuwa waxay ka hadlayaan waaqiciga haatan taagan kaftan maad iyo madadaalo intaba su'aasha ugu horeyso waxaan siinayaa adno hayahe su'aalahaaga adna ahadan hooyo madfac kan ugu yar BKM hahe waka haye buskut is diyaare waa lagu hayaa abu buskut waxa weeyaan nin kastoo heer gaara waxaa ka dambeysa dumar dhankaaga yaad libinta siin lahayd ma hooyo mise aabe mise xaas waa kuma hasantiin macnaha ha waa kuma hasantiin horta sida sharafta hooyo hooyo walaal ii xaas ha horta waa kuma hasantiin sharaf ay ii tahay waqtigiina aniga sida igu casuunteen channelkiina walaashay iyo walaalkay iyo dhamaan inta idin daawato waa idin salaamayaa waarun nin walbo heer gaaro oo shaatigiisa cad hadda aragtid gabar dumar ka dambeyso dumarka keliya aniga oo maanta aan dhihi karo number 1 iga dambay subaxaan ahay maxamed buskud yuu yahay iga dhigtay ilaahay ka soko waa hooyaday faadumo waana salaamaya maasha allah aadaa dumaasan tahay wala ma horan hooyo su'aashi xigtaana iska leh waxa tahay aabo soomaaliyeed oo qurbaha ku nool maxaad nooga sheegi kartaa dhibaatooyinka qurbaha lagala kulmo dhanka caruurta iyo dhanka dumarkaba wallahi horta qurbaha iyo wadankii meel walba hadda adiga family aad tahay aniga horta weligay family ahay haddii gabar ay isfahansan tihiin oo ixtiraam iyo isfahan aad ku nooshihiin ama waddankii joog ama meel walba joog horta si isku mid waaye laakiin meeshaan markii la fiiriyo xoogaha raggii ayaa xoogaa looga awood sareeya ma fahanti qurbaha waagar gabdhiyaa marka waxaa maasha allah gabadhan way wanaagsan tahay inay calankeed u babado laakiin dhaqankii diin ahaan dhaqan ahaan aad iyo aad u kala duwanahay jawi ahaan cimilada haddoo kale hadda dhow banaankan ka soo galay ilaa hadda gacmaha waa ka dhaxmoonaya bii kullan ku furin fahanti waaya waxaa la leeyahay mararka qaarkiis caruurto kale sidaa doonta muu canaanan karteed social qolala dhahay ayaa caruurta aabo u ah aabayaasha Soomaaliyeed dadkaas ayaa kaga xoog badan maxaa ka ogtaa arrinkan waa sax caruurta ilaahay horta noo toosiyo wadankan wadan caruur lagu korin karo ma ahan dhaqan ahaan tarbiya ahaan adiga aabaha hooyada iska wadhaafi adiga canuga warkiis unbaa ka soconaayo haddii wax yar maanta adoo waxba dhihin xataa uu ku dha aabay garaacay ama aabba saas yeelay ama hooya saas idhaahday iyo wiilka waa isdaysiin canugas socialka iyo dadka caruurta qaabilsan qolyahaasaa la wareegaya caruurta mafaad si fudud kaaga qaadanaya ayagoo warkaaga waxba kama jiraan ka soo qaadaya
marka ma aragtay dad Soomaaliyeed oo arinka la kulmay markay ha way buuxaan waaba ilaahu anaga balaayay waxa la yiraahdaa ka maqantay buul kale ku maqantay dhinac naga mari umbaan taaganahay moogi maalo hun baaragna way yaa su'aasha xigtiyadna haye okay su'aasha xigta waxay tahay dhanka nolosha insha Allah khilaafka lamaanayaasha Soomaaliyeed oo sii kordhaya maxaad isleedahay sabab way u tahay khilaafyada sii badanayo burburka qoyska ma ragga mise dumarka wallahi horta waa lisma dhaama rag iyo dumar laakiin aniga gaar ahaan waxaan saarayaa qaladka ugu weyn inkastoo dadka ay wada siman yihiin kan ugu horeey ugu weyn aabiyaasha dhinacood waayo markii qurbaha la waday mid gaar ahaan aabiyaashii waxay u barteen hooyada inay hawsha wax walba qabato aysan waalidiinta ma laga yaabo aabiyaash wanaagsan oo maxbuuskudo kale iyo saxaafo kale waa jiraan faati laakiin aabiyaal dhib badan ay jiro marka inkastoo wixii ay labada dhinacba ay ka socoto burburka waxaa keena dhigi karaa aabaha iyo hooyada oo runta isu sheegin laba run isu sheegin beena u qarsana la yiri xoogaa balwadana waa keenta ma faahfaahinta ugu horeysa okay marka ma waxaa leedahay qurbaha balwad ayaa lagu isticmaalaa oo sababaya in khilaafyada qoyska uu badiyo niyo khilaafyada qoyska way badan yihiin waayo mar haddii qurbihii la wadayma horta qurbaha zaa'id u badan sababtoo ah qurbaha canug 18 ka yar guriga uguma tegi kartid waa inaa adiga joogtid aabihi marka wuxuu rabaasay inuu banaanka jiro hooyada day dhaado caruurtan haynaya adiga guriga kasoo banaanka soo adeeg canugan iskuulka geey ana kanan kaxaynaya wuxuu umaleynaya way igumaysataa markay qurbaha la imaaday isbedeshaa waxay rabtay iga samaysanay uu leeyahay madaxii u taagaya dhaqankii soomaaliyeena inta kama soconayo inta dii caruur lagu dhalo qurbaha waa in hooyada dii canuga iskuulka u wado aabaana uu dabka galo oo canjeerad u dubo caruurta hadii hooyada canjeerad dubaysana banaanka waa inuu kasoo adeegaa waayo caruurta waa lagula dhalay waa inaad dabkaas iyo korontadaas ka ilaalisid iyo dadkaas caruurta qaataba markii la joogo Soomaaliya waxaa macquul ah in wiil iyo aabihiis aanay 7 maalmood is arkin bal haddii ay dhacdo meelahaasi reer galbeedka sidaasi maxay noqonaysaa natiijada wallaahi haddii ay wanaag ay ku kala maqan yihiin oo isfahansiin waa caadi problem markay ku kala maqan yihiin un baa dhib ah wayay maxamed walaalkee waxaa jira baraha bulshada waxaa ku jira lamaanayaal kuwa isu cusub iyo kuwa muddo wada noolaa isla markaana caruur haysta intuu Ilaahay siiyayba ma aaminsan tahay in dumarka ay qayb ka ahaadaan dadaalada nolosha isla markaana ay ragga kasoo barbar muuqdaan si fiican si fiican waxaan aaminsanahay dumar haddaysan wax kula wadin ama dumar aysan ku garab taagnin inuu ninka ragga si walba u awood badan yahay uusan isbixin karin yes absolutely yes hayaadna su'aasha xigta okay su'aasha xigta waxay tahay heerka aad haadan taagan tahay ma kii aad ku hami jirtay mise waxbaa ku harsan haddii sax ku harsan yihiin muxuu yahay wallaahi ma aaminsani aniga adduun waaye horta waa dhargi ciddahaysa male meel walbo gaartid wax walbo tahay bacaadka markii lagu shubo oo qabriga la geli unba bani aadamka dharga ma fahanti ma aaminsani aniga hadda insha allah waxaan jeclahay adduun waa laga tegayaa caruurna waan dhalay aabaan ahay dibaddana waa ii joogaan dalkan waa ii joogaan inaan tarbiyeeyo dhaqanka iyo diinta islaamka insha allahu aakhiradaydana aan u shaqaysta insha allah adduun waxba lagama qaadaya wayay haddii aan kula kaftamo oo dhanka nolosha aan usoo janjeero waxaa la leeyahay muddooyinkii dambe gabar waliba oo YouTube-ka ku jirta xaajigeeda ay soo wadatay wiil walbana xaajiyadiis ayuu soo watay marar badan ayaan arkay oo taageerayaasha ka codsanayaan in caruurtaada hooyadooda aad soo fariisiso bal fikirkaas ma ku rajo weyn tahay mise laga yaabaa taa inay dhacdo maya maya marar badana la iweydiiyey ani weligay Soomaali markaan joogayna sidaasan ahaa ma jecli xaaskayga in aan meel aniga aan kasoo muuqdo ama ragga dhexdooda ama nin kale uu arko masayr iyo jecayl waxay iga tahay ilaa hadda ma aqaan mana rajaynayay mana dhici doonto social media inaan soo fadhiisiyo xaaskayga haddaanba caafimaad qabo un fiyowahay dee haddaan la soo fadhiisto igu aragtid doctor xabeeb ama rusheyle la igeeyo waxba iga qaldan adna su'aasha xigta ma jiraa maalin aad adduunka isdhaadaalale maanta kugu dambeysay
maanta kugu dambeyso ha waa dhimatay manooli tabo ha ha bishii sagaalad 2014 maalinta nolosheyda qaladka ugu weynaa aan ka galay bay ahayd oon isdhiibay oon way saqaatay oo uma way saqaadan aad meeshan fadhii aan ku gabagabaystay oo ilaahay xaggiisa u jeestay waxay ahayd taariikh aan ku soo galay aniga horta yurub isma faaninay been ma sheegay doonta markaan soo raacay oo aan soo maraayo badda u dhexaysa Liibiya iyo Tunisia meel meertaa jirta saas u wareegato meeshii xoogaa dhinaceed mar doonta noo jiidatay ma fahantay sax marka biyo yara soo galay doontii dhinac dadkii oo dhan waa dhaxmoodeen gudiyaal isugu yimid biyihii soo galay waxaa isdhaahnay bis waa la isqadimay qof walba waxaa waa intu aniga quraanka meeshan aqaan Al-Baqara anoo maraayo Faatixa anoo aqrinaayo Alif Ahmaal anoo aqrinaayo xataa waa arko isku dhaxqasay maalintaas igu naxdin badneed oo subaddaas aan soo galay oo ilaahayna aan uga toobad keenay oo dhahay ilaahay mar dambe naftiid inaa hali walaa tulquu biidiikum ila tahliku ilaahay dhahay mar dambe inaa haligin bad xataa dalxiis uma aad hadda wayahay waxaad ii raacisaa mar haddii maalinta kugu xumeyd adna ay ku weydiisay maalinta kugu farxada badneyd adduunka intaa joogta maxay ahayd wallaahi horta way badan yihiin farxadaha laakiin waxaa iigu farxad badneyd oo marnaba qalbigayga ka go'aynin 27-ka November 2007 maalin talaada inay ahayd aan jeclahay wiilkayga curudka Ismaaciil Maxamed Buskud la ii dhalay maasha Allah Allah ku koriyo kula koriyo insha Allah. Maalin waliga iloobi doonin. Maasha Allah. Hay. Maalinta kaliya aabayaashu aanay iloobin waa maalintaas. Waxa la leeyahay social media waxa qabsaday nin la yiraahdo Afar Xaas Sufyaan. Wuxuu haystaa Afar Xaas. Raggii boofisu ku awro afarta dhinac intuu iska soo mari ayuu marba meel ka soo muuqdaa. walaalow maxaad ka aaminsan tahay ninkaas marka hore mana qabtaa fikirka inay wanaagsan tahay Afar Xaas in la guursado wallahi awal yes Afar Xaas ma ahane waa wixii la arkay in la guursado awal uu ahaay hadafkiiga laakiin hadda ma qabi hadafkiiga hal xaas waay more wives more problem idan bad xaasas badan problem badan leh waaye marka insha Allah mana rajaynay mana dhici doonto sidaan rajaynay hal xaas ka badan inaa guursado aniga saddex guur ay soo maray ma fahantay haye Afar Xaas le marka asagana waxa waa kulli qofka dii uu awoodo dhaqaale ahaan ay asagana isku faraxsan yihiin qoyskiisa iyo ayagana ay ku qanacsan yihiin waxaan dhihi lahay Ilaahay ha ku barakeeyo waxaan ka aaminsanahay nin kamid aabiyashin Soomaali aabaan afar soo guursan ma jirta aabiyash Soomaali aaba kamid aan ka aaminsanahay waayahay mar hadii adigu aad Yurub joogtay dhaqaaliin aad heli kareyso maxaad ku diideysaa in aad labeysato ama saddexaysato buska niyo laba waa soo maray saddexna waa soo arkay wallahi problem moogi wax kale kaala ma qayhiin malaha ma fahad Sufyaan waa problem oo maanta uu xalli waay adigu wuxuu noo sheegay in maalinta ugu dhibka badnayd noloshiisa ayd markuu halka qabay markuu labada qabay dhibku ka sii baxay markuu afarta gaareena labadiis lug ay iskor saartay marka adigu gabdhaha badan ayaa problem ayaad leedahay isagana wuxuu leeyahay hal gabar ayaa problem keesahan labadiina marka niyo qofba fikradiisa waa aniga awal waxaan islahaa sida aabaha oo kale gabdhaha waxay dhahaan mugtahay marka Facebook meelaha kusoo qortaan asluub badan sida hooyadeed oo kale annagana waxaan dhihi jirnay Afar Xaas sida aabihiis oo kale ma fahantay haye ani abi dhowr xaas soo guursaday afar ka badan soo guursaday awal waa ku aaminay waa jeclaa laakiin hadda aniga ahaan fikradeyda halka xaas ayaa kugu wanaagsan qofkan uu ku asturan yahay waayo qalbigii mar walba kama siin kartid ani laba xaas anoo leh waa soo arkay qalbiga always dhinac u janjeera marka waxaa waay hadaaba ka cabsateen ilaahay quraankiisa wuxuu yiri madna wa thalatha fa in qiftum alla ta'dilu fa wahidatin hadaa ka cabsateen inaa u cadaal fashiin hashiin ku ekaado ma fahad waayahay aayad quraan ayaad gashay warunta laakiin waxaan rajaynayaa ragga Soomaaliyeed hadii ay rabaan afar inay guursadaan in dhanka cadaaladda ay ka eegaan adna bilaashaad ii fiirinaysa aniga waxa la leeyahay waxa lagugu xantaani waxba ku qarin maayo Maxamed Buskud wixii lagugu xantana waan sheegayaa adar waxa lagugu xantaa inaad lajan ka tahay Snapchat
maxaa ka jira walaal inaa ee legend ka tahay snapchat ka oo bar inaa legend ka tahay snapchat ka niyo wa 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 wanaashidan yahay ma sha Allah qof meel uu dadku leeyahay snap ka aniga hadda social media meeshan ugu jeclaa isticmaalkiisa waa snapchat ka waayahay dhanka YouTube markaan u soo jalaaca waxaa jiro dad badan oo reaction aad ka sameeyso aad baan u xiiseysa in muqaalada aad qaadato kadibna aad ka hadasho falcelin ma kala kulantaa dadkaas aad barnaamijyadooda ama arimahooda ka hadlayso ha qarkood ha qarkoodna waa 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 hayaacdo waa taqaana Soomaali had malina anaga haye kii kuugu xumaan buu ahaa isqabqabsiga sababay wallahi qoys Soomaaliyeed ayaan dhaxdaas oo aniga waxaan jeclahay niyaho qofkii wixii asaga uu sameynayo asiga Ilaahay isku la xisaabtamay laakiin wixii dhaqan xumo diinta ka soo horjeedo haduu bulshadu ku dhaxwado aniga hooyadeed dhashay xataa inaan rubto u sheegan jeclahay qoys Soomaaliyeed markaas aad u dhaqan xumo oo la hadlay oo ii soo jawaabay ilaa meel dheer isla gaarnay markii dambana heshiinay ayaa igu weynayd caqabada iga hor imaatay Masha Allah Soomaalidu waxay dhahdaa dagaal ee nabada ku xigta adna haye su'aash haye su'aasha waxay tahay buskud dadka caanka ah ee lamaano ama kali ama qof kali ya amal ya ha nolosha been ayay ka sheegan ma fahantay haye yes ii wuxuu sheekada khatar iska dhig aad maati been ayay ka sheegan haye ya bulshada maxaa bulshada waxay ka aaminsantahay waxay ka wadaa dadka caanka ah ee lamaane ama kali noloshooda been ayay ka sheegaan ee dadka bulshada saas ay yiraahdaan adigu taa ma aaminsantahay in markii social media la soo galo ee la faano waxyaabo aan jirin oo dhalanteed la sameeyo wiilka iyo gabadha inta ay soo galaan ee meeshan markii ay fadhiyaan ay qoslaan markii kamerada la damiyeen xusul iyo feer la isku bilaabo bal arimaas ma aaminsantahay niyo horta qofka qalbiga ilaah daalacanayo qalbiga ma ogin laakiin social media aniga ahaan fikradeyda hadaan ka hadlo 100% waxa la soo gudbiyaa in acting ama jilitaan ay yihiin aaminsanahay fikradeyda ma fahmi sax waayo Soomaaliyanahay niyo waxa dadka qaar sida loo dhaqmo ama aad ku arkay sida hadiidaha iyo fiyoora iyo afalaad sal isku faraxsan yahay mobeelada haadiya waxa haada hadiidaha iyo wax walba socdo yani real life ka lama sameeyo runta dil soo sheegan fahmi oo marka waxaad leedahay markii kamerada dadweynaha ay hayso umba waxa kamerada behind the camera waa dagaal iyo ilaa waxaan tusin waa meesha sanfaati marka tusaale aan u soo qaadano wiil ayaa wuxuu u keenay gabadhiisa mobile iPhone 12 Pro Max markii kamerada uu socday waa uu siiyay markii kamerada la dameeyay maxaa dhacay ma ka naqsana suuq mo ku celina waa naqsana ma ahani waa sim kaar aday gashay xataa uu ku jibinaabe la ilaaha illa allah xamid tusala ya shibaa kuugu dambeeyay adiga hadda xaaskaagna hadiisis haboo lagu hayaa adiga wallahi aniga waa hadiid ha yaraato ha badnaato wallahi waa waxa igu dambeysay kulli sanadkan si loo galo ma siin runa fiican mugti ha lawguni labaatanka December ay ugu dambeysay December ay ugu dambeysay maadaama qurbiin la joogo gabdhina ay dhalashii wax jecel yihiin dhalashadeeda ay ugu dambeysay maxan buskud dhaxgelis wax laa ayaa jiro aan ku hoos geliyay anagu de waad la socotaa oo maalin walba habeen walba aan hadiyadaha bixinaa maxaa ma ka gambanaysaa waa yahay su'aasha xigta aan u jaleeco waa su'aasha ugu dambeysa barnaamijka waxay u dhigmaysaa noocan maxamed buskudo waxa way laba daran mid dooranaysa caawa haye maalinti aad guursatay haaskaaga iyo maalinti ay ku curatay maalinti kula farxad badnayd adigu shakhsiyan adnu waxaan faacday bas waa abo dadid wiilka caawa taleefan waa su'aash ugu adkeed oo caawa ay weydiisan horta aniga maxamed buskud aan waa u jecel hort in wax la iweydiiyo inaan sheekeyo asxaabta marka la joogo xataa aniga umba jecel inaan sheekeyo su'aalahan aadan u jeclaan faati ay tanka jawaab yabo waxa waaye waxa igu waxa la yiri mudul ninki dhisa ka ween maalinta ugu horeysay oo aniga aan aqal galayo qofti aan jeclaa ku bismillah aan dahay ayiga farxad badneed maalinta curudkayga ii dhalshay waayo ayadii ii dhashay
مدرك نينك دي ساكوين عن هوي ساكوين الله يعزك الله يعزك الله يعزك مدرك نينك دي ساكوين المنا هويضات اي دهن سومالي ها وعلانا اوكو على عنق عنق ايوكي سكوين وحالا محالا وحبالو ما هاي مباتي ها هر هر وقمال دا عنق ايوكي سكوين مضع ميل كساريس سواشي وان سواشي وان وحوق جوابي مالتا جعلك بلان هذه ودخو ذي جعال جعالي وحسن مالسك سؤلك فعاد دكاك نول ولا لي بسم الله ما يدد قفو فكرة ديس قفو فكرة ديس اللي هو اعترامها في عن قفو فكرة ديس كقباب دادو عاركي هادا دور ميل آن عاركي ولي يابي هو إذا يحاسك يا جعشة أو أفكره أما هو أما حاس راهي سؤال لاس عمر مقباه نظر إن لو فكر مفاهم حاس ما فكر ربو أنا أركي والله قبر ديسو أبا إيه أويضا إيو نكاغ نكيغا إن شاء الله إيدو ديسو سبحان الله تاس عمل فكرة دودو إنفا سبحانك يا عظيم دقول إسكدق مركز وحسناها مقلي ويا أقول دنباين محمد بوسكوت برامش كاد وقروح بدناي كفتن سؤال دح قيلس كوسر بيبا وان باشا الله الحمد لله محاد عشا إنات برامش كنا وصوغا وقبيس هيس والله أرتو وحان شاء الله غيرار كلمات شعيل فرين بافين باخ waxaan u dirayaa horta waxaan ku soo gabagabeynayaa horta oo ugu fiican in aan iskula dardaarano adduun wuxuu yahay malahan xoog waa doonta lahaw caafimaadka doonta lahaw 100 sano 200 sano nolow yoom min al ayaan waa laga tagaya marka safar yar oo maanta adiga tusaale adna ama saxaaf aad joogtiin maleysiya hadda u socotid xamar waa u diyaar garoobay tikidkii iyo waxa aad ku joogi lahayd iyo waxa qaadan lahayd waxa diyaarsanayso aakhira marka safar weyn aan suu'a laga soo laaban ina u shaqaysano oo waxaan hormarsano insha Allah ayaan jecelahay ilaahay in qaatimada noo toosiyo dhamaan inta daawanaysana waxaan dhilahay oo ku xiran channelka adna ee saxafna dhamaantiin hadda waqti haysanay adduunkan waxa way faa'iido haddan wax ka faa'iideysan karna hadda diyaadan salaad iyo soonki aadan ku adadkeen haddirtaan ku adadka insha Allah كيد ما شاء الله فتزودوا فإن خير زاد التقوى علي وحواي وحي وتانك يو هذا وما سنتهي داوض يا القدان برامج كي عيسى بدنا عويس كادنا شنال وعاو وكم الله نسنا ولكن محمد بسكوت انت ايان كسو قبا قبيني يا ديب انت ينو من العين برامج نوعان وكلا وكل مدونو أنيقة يا فردان أريد إذا أدنوي ولكن محمد بسكوت وإذن كاكتاك يسي دا ينبت قليو بسكوت ولكن هذا ونو ما سنتهي adinkaa mudan bye bye wa salaam alaykum inayay almushadu wa to adunyada labadi is aashaqa is almadana hoy wada kala is almadana ish wada cuna atilu yela arwa andala